haddii soomaalidu dad kale walaal ahaan dhab ah waa loo birman lahaa, waa loo gargaari lahaa 20 sano 30 sano. Marka soomaalinimadu wax weyn wey la socdaya, qowmiyaddu wax weyn weya. Qowmiyaddu hadday waxaa xun, hadday dhan xun, hadday aada xun, laakiin haddii khayr u jiro tacaawun wax fiican weeyaan. Kulanka maanta wuxuu ku saabsan yahay 2 arrimood. Kadib markii dhacdadii iyo murugadii aada u foosha xumayd ay na taabatay, ina dangasay, xanuun iyo raad inagu reebtay, ay ka dhacday xaafadda Rinkeby, haddaynu nahay waalidiinta xaafadaha Yaarba ama reer Suwiid ama reer Stockholm, nin walba dhan buu u booday, nin walba dhan buu u cararay. Waxaa dhacday xaggii nafta kugu aamintaa baa dhacday marka. Nin walba meeshu ahaa ayuu reerkoodii mariyay inuu jiro. Taas baa dhacday marka. Waa xanuunsanay, laakiin waxaan hubaa xanuunka ugu badan wuxuu ku dhacay waalidkii. Xanuunkaas innagu waa wax yar, waa wax aad u yar haddii loo fiiriyo waalidkii. saas daraaddeed maxaan qaban karnaa, way adcafu iimaan, maxaan qaban karnaa? Saas daraaddeed ururka isbahaysiga oo kaashanaya labada masaajid waxay go-aan ku gaareen maanta in meeshan la isugu yimaado oo runta laysu sheego oo la wada hadlo si dhab ah, si dhab ah in loo wada hadlo oo cidna uusan waxba qarinin. Marka in runta laysu sheego, xalaba waxaan dhegaysanayay ama aan daawanayo xoogaa miidiyada soomaalida wax lagu soo qorqoro. Yacni markaad akhridi wax lagu soo qoray iyo maad kumentaarada wax baxaya waad yaabaysaa. Waxaan jeclaan lahaa maanta anigoo makio nin weyn ah inaan inta joogo ma jeclaan lahayn, waa la qasbay. Waxaan jeclaan lahaa inuu meeshan joogo wiil dhallinyaraha ama gabo dhallinyaraha oo waddankan soo gashay 90-kii oo barnaamijka daadihinaysa ama 90-kiiba dhashay. Maxaa yeelay inta meeshan fadhida waa intii Soomaaliya ka timid weeyaan, ilaa 5 qof mooyaan. Sax maa marka warkaas? innaga ma isbadbaadinayna. Sheekh inaga minu muxaadiranaya maya, dad baa maqan, dad baa la baadi doobayaa, dad baa la doondoonayaa, dad kalaa maqan. Kuwan maa kuwa la rabo, kuwan maa, aniga ma ah, idinka ma ah, dad kale weeyaan. Walaalayaal, hadalkii aan ku dheeraanay maxaa lihaada, waxaan rabay oo keliya ah dhowr qof baa hadlaysa haddii Ilaahay yidhaahdo, kadibna dood baan furaynaa. 2 walaal baa qoraysa, walaalkeen, walaashan Caayisha Ismaaciil iyo walaalkeen Maxamed Amiin Barkhadle ayaa inoo qorahaya haddii Ilaahay yidhaahdo wixii soo baxa. Dhammaan qof kasta iga raali ahaa, dad waxaa jira meesha ururo kaloo fara badan baa jira, nin walba magaciisa iyo ururkiisa kusoo dhawaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofka mikrofoonka qaatay lagu soo dhawaa ama sheekh ha noqdo ama qof kaleba ha noqdo, kama fadli badno oo kama cod karsano ama kama fiicno kuwa mikrofoonka aan la siinin. Muhim maaha mikrofoonka in lagu hadlo geedka in la qabsado, laakiin waxaa muhiim ah in wax macno leh meesha aan kala tagna galabta haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, labada qodob aan ka hadlayna waxa weeyaan ugu horreysa inaan isku kala qaldin, mid baan bilaabayna waa dhammaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu ka hadlayaa haddii aynu nahay waalidiinta Soomaaliyeed ee reer Yaarba, maxaan u samayn karnaa ubadkeenna iyo da'yarteenna, maxaan qaban karnaa tilsaamaas inagu wada jirna, maxaan qaban karnaa, maxaan qaban karnaa inagu ka waalid ahaan, maxaan wada qabsan karnaa, sidee wax ku wada qaban karnaa? Halkaas weeyaan kaas minaan ka gudubna, waxaan u gudbi doonaa maxaan sidee suurtagal u tahay degmada iyo waddankan aan joogno iyo siyaasiyiinta iyo kuwa shaanstimaanka dhammaantood sideen u saari karnaa cadaadis iyo culays inoo wada jirna oon xaqeen usoo dhacsan karnaa? Maxaan uga baahannahay? Waa labadaa qodob yaan u malaynayaa, iskuma jiraan. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkeen habane oo matalahaya ururka isbahaysiga siduu kelmadiisa u yidhaahdo haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowo. Hay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركي هذا ويجان يبرك أنا صدى في علاسية ومد الصومالية كل عادي يمركن كفكر هو يوين كفراه برنا على قيف سد المروجة لباتوين كدان يرد الصومالية هي علوم مدي وهذا نمر والبا أيجينا نجرب تاجلنا نحسوسينا يا لمرشدين حقتها هي laakiin waqti waxaan gaarnay ee hawlihii iyo dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliya farabadeen. Hadaa ururka nahay rigska dalladda, ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliya Sweden, waxaan guddigan cusub go'aansanay ina ummadda Soomaaliya laga dhex muuqdo. Ummadda Soomaaliyada ka dhex muuqanaysina waa un meelaha ay ummadda joogto waa inay joogto. Waxaa kow ka ah
مساجد يدا وحلوا كاء ما لها فرق كثير كل هو يقانا لفتي وانا نمان وجب جب شغل لقاها وحكلا وما انت هل كان سكان كان هنا ودارين تاك بحسن الناس برشدة إياه وذا شيء كانت إياه ما مرك قارب كود وانا النجوى الصومالية أرمهنا النجوى الطلبة شان إيه لو تنسنا كهر مرك عنجوى ير تدو بشير ذلك الإكاني هدي والد إياه وحالي يجري وحول بهاي الله صعد وهذا ير وحول بأب الله صعدنا وهذا وبقنا نحن كسوة بربارنا مرك ما أنت مرك أريد تدرين كبي iyo xafadaha degmada aan yuulista ama tensta dhalinyaro badan oo xarkaysa tii waalidnimada ka yara fogtahay marka taana waa in la isbusuusiyo marka maxay tahay waalidnimada waalidka xuquuqda saarin uu garto dhalinyaradii xuquuqda saarin ay garto marka problemyadii ay farabateen annaga dhalinyarada halkan ku barbaartay waxaan ku jirnaa kuwa ka badbaaday rafaad iyo dhibaatooyin marka kulankan wuxuu la daba socdaa arintii hadda dhacday oo naxdinta lahayd laba wiil oo Soomaali si xaq darro loo dilay marka anaga halkaan uma joogno kuwa dilayna raadina boolis minnin laakiin xanuunkeena la qaybsano waalidkii dhaawac ku dhacay iyo annagoo markaan xariiqayna halkaan ayaan ugu agtay problemyada noocaas oo noqonaya marka kulankan iyo fadhigan oo maanta teensta ka dhacay oo waalidiin badan oo rinkii iyo teensta isku jira oo fadhiyo waxaan jeclahay inaan labadan qodob aan awoodeyna saarno kan muhiima ina dareenkiina muujisi haddana aan xal ka fikirno waa dhibaato isma xusuusineen xanuunku naga farabatay marka ururka iyo labada masaajid oo maanta labadii gudoomiyeyna joogan waxaan ka codsanayaa dareenka macaadu farabato inaan mar walba xoog saarno labada qodob walaal ma kino dulmay maxaan annaga waalid ama hadaa Soomaalinahay ama hadaan nahay dad oo mas'uuliyad loo saaray ummada Soomaaliya u shaqeeyaan maxaa annay u qaban karnaa oo ka qaban karnaa xaaladaha nagu dhaco kasta u soo noqon ta kalena waa tuu yiri walaalo maxaa annaga xaq u leenahay oo dawladda ka soo qaadan karnaa way hadii aad sleedahay dawladda inay ka naxdo adiga wax ku keenaysa labada degmo sponga tensta iyo shiista rinkibi wax ku keenay ma jirto qof ilbaakin kugu soo garaa xaqaa ku siinaya ma jirto marka marmar maxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed meesha ku badato ina careless dabeecadeena ay noqoto way magaalooyinka yar dhalinyarada ku soo koray markaad u tagtid booqatid Soomaalina taayo ku farxayaan wal iska warhaya magaalooyinkan hadda waxay maraysaa inaan ka badanay ayaa problemyadii bateen walwalkii baabatay wixina normal bu kula noqonaa la qabsanaysa annaga marna inaan idinka la qabsatiin ururkas bahaysiga mar walba wuxuu dalko dhan Sweden eegaya meelaha xanuunka naga soo gaaro waxa awoodiisa uu ka qaban karno isku daya laakiin annaga laftiin guddiga dad shaqeynayaanahay marka mar qaarkood wax gaabina walaalna loo dirsaday laakiin waxa rajaynaa maanta caawo inaan isxusuusino adin la'aantiin adink inaan waxba ahayn annaga ururkadaanahay masaajidyadana haddii aan loo tigin oo lagu tukano sadaqada laga baxsana waxa uma aha waa qolof laakiin Soomaalida caawo laga bilaabo waxaan jeclaan lahaa inaan xoogga saarno problemyadan aan soo aragnay xanuunka badan saasay qaban lahayn iyo wixii ah xaq u lahayn sida u raadsan lahayn jazakallahu khair wa ku salaamu doonaa bulshada mikrofoonka xasleey hawshan si wadayna dhalay hada waxa jira iyo hawsha jirta hawl sahlanah soo dhaweynaya labada masaajid walaalka Sheekh Maxamed Cawil oo ka socda masaajidka Culture Center hal shay inoo ogaada masaajidka iyo ururka isbahaysiga waa inaan la xisaabtantaan waa in la xisaabtamo ayagaa dhahay mas-uul baan ka nahay ummadda Soomaaliyeed ayagaa mas-uuliyadaas qaaday waa in la xisaabtamo hal shay la kala ogaado su'aalka habana sheegay lix sano aan u shaqeynay dowladda Sweden haddaad ogaataan qof bini aadan ah oo wax kuu qabanaya ma jirto meel kasta ceebaheena taalla innagu wax mada qabsan karna way meesha innagu wax mada qabsan karna
وأردين وحوا قبسوين والله قصة حقوق من يسجل هل روح أو كان نحيسا أو بناء المجرد هل روح سيدنا بان هاندونا نرشا نقلم ملكو حنوب بهانا اسبدل وين بانوب بهانا محمد سولي ولا لا هاي الدكتور ولي هذا البريه دكتور هو أوكي نحن لهذا مك وحانس لها بروتوكول فوق إلالي أو واحد سامي سلوات المساجد يا بنك سودوي قدوم ياشا كد من الشيخ هارون سودوي مركو على وقف صغير لكن ما عمرك حيل ليدا يعني مرك هذا حسود وين يا يا أوكي ما دم مال دكتور هارون شيخ هنا شيخ مقر استوكم سودو مرك إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين جزاهم الله خير الجزاء إلهي سبحانه وتعالى أكا أبا المريو بديدة يوم مولدة يوم رقا سو قبقا بيي حفلة أما مناسبة قيمها بدل واحترك أوله بلشدنا قال أهانيات بلشد الصوماليات خاصة مركي الزموينك أما لباتوينك وما تعيب الأعضاء وما تحيب بها أنت هاي ملك وعرفته وما تحيب بها أنت هاي عدة جسة عد ولاقة يا خيرك أشيكته عد مصالح ذا يوناك ذا تصيصه أي أمد أباها انتهي مركا هدين نغطو وركينا ركسكا مساجد دينا مامولا دينا إيوه وليبا سوسيتيا دعان لينا هاولان ضمان حلوغا باهي يحي إنا يقعمها إسقو صدان سي أمد دينا آنو أبا دينا وحاولا عي حتى ومسيو ان لبا الموت وعيال كيني هو ده قلتي وهل مال لدغي وسهلا حقيقه والعضاء ادي ادو حن بدن اين مضات هي انين سدا انو ضافين كلمدان يقول لمد وكلته لقبته وأزمدا سذاب لو إماتي سذاب كل عضي محال السذاب وقبت بدنا دبدا بلا إلى أصول قنين أسبابها كاني إلى الدراسية حلوش العلاج كان لغرواق مصيبة حيرة كذا الموضوع الإنسان هو مبتلى وامتحاني هي الدون كان وحا رؤي ما لي إلى أن لقل الله أما لا إلى امتحان أصل الدون كان كبير يسوى يعني امتحان ترى إن وضع عيسى كوكلا إن وضع هيا لكن وحا الحمد لله إلى أن ضد مسلمين الله ضد مسلمين إن أنا نهي dacdadan oo kale ta iyo kuwa la midka markay dadka muslimiinta ku dhacaa waxa ugu horeeya oo ay ka faa'iideystaan waa in xaq Ilaahay subhanahu wa ta'ala ay u arraan wasta'inu bis sabr was salaah wa innaha lakabiratun illa 'ala al khashi' sabr ya salaat bal wa bahiyah markay dhibku kugu dhaco as sabr dibki kugu dhacay inuu kullaybu uu kugu dhacay oo soo noqosho ma laha laakiin waxa u baahan tahay asagoo dibki kugu dhacay in ajir hesho inma as-sabru inda sadmati al-ula walidiin baan nahay abiyaal baan nahay hooyooyin baan nahay dib kale oo kale oo umada ku dhacay waana ku dhici doonaa waana soo socdaan waana u joognaa adduunyada in aan markaa arag وإن إله حكيسة أنا أعرضه نبو عليه الصلاة والسلام إذا حزبه شيء فزع إلى الصلاة
مركي حقا نبقوا كل عو نبو عليه الصلاة والسلام صلاة أيها قيدوا على الرجلين ويسدى يا الصلاة يا قرآنك هذا هو العلاج كاس أيا أه دور قلبي يا بوكسين هيا أو عارف ما هو غريب هيا مصيبة ذو لبا أهرمات بكو إماتها لبا أهرمات أي مصيبة ذو أي كو إماتها مثل كمذا والعقوبة إلهي سبحانه وتعالى وحبك لي مصيبة كو غريب هيا لب أذوق آت كسبتين وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم لب إنه أنه كسبني وقعمه إن أنه ككنسني أي إلهي سبحانه وتعالى إنه عقابة هي وهو عقابة إلهي سبحانه وتعالى إنه عقابة هي نحرس ويا رحمة لنا محايا لي دنبي أنه سميني هدي أن آخر التي لهين عذاب النار يلباتو وما أنا بربدي كرين صدرت برحمة لنا إلهي أصوينا حارسا هيا أيو الدنيا ذا العقوبة دي إنا غتشاي يمكن غتشاي تكفيرا للسيئات ذنوبتي أن قلي أي إلهي سبحانه وتعالى أي إنا غرق هيا إن عظم الجزاء مع عظم البلاء مركا هرتا مصيبته ايضا نوعا اه ان هرتا ين باسي سنن ان ارغن اولا ان اي تهي وح اله سبحانه وتعالى او ان غجر هيو وعقوبه وان غدغ هيو ذنوب سيئات ان حق لنا كيماده مد لبات المصيبة ده كانته أيضاً واحد لبقى سجلين ولرفع البلاء والدرجات لرفع الدرجات إلهي سبحانه وتعالى ممر مصيبة وحوله كان هيا سوء درجة إن يثوابك يأجرك وكرنا وسقاط أجر لرابة أيضاً قدم بيبقى أنا صميني بقى يعني أشد الناس ابتلاء الأنبياء ثم الأمثل ثم الأمثل تتك الدنيا ذا أود بك بذل أي مصائب تحوق بذل أي كل عضو الأنبياء يا صالحين تي إيوه أنت ونفسنا إذا قل وفي رسو أنبياء ذي تاريخ الدور نبي الله آدم أعظم مصيبة يا كل عضي سقو النبي جنة ذي بالك صاري ومصيبة كبيرة نبي الله يونس أصبح النبي أيا دون بفولي مركز علي دون توعرنيسة نن إنجا إنجا مدة وإنه كدقة دون تلقى طورة وبدوين دحتير قف عادي على قمة طور النبي من أنبياء الله بأنتي لقبتي ببطل وطوي سيدي كمين أكانين ملاي بعلاقة نبيك والنبي من أنبياء الله إلهي بعد دورتي نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم خير خلق الله بشر كان قفك أو خير كبدا أسوء أها هدنا المصائب يلباتوين كي أو الضراء والنبي الله محمد وسلمه والنجح توري ليك بالك دهي صاحر باليدي كاهن باليدي يعني ولا سمي عن تصم لو ضري سير لغة تخلصه اغتيال يما تقال إلا دلال لسكود يا لسكود دي وصوب وشيفة بانتظاره سواء سيف بل يجري محدق ما ليس نساء يما يجيك علم هي وحلا أركو لبلا أركو ولا سكود دي ولو سمي النبي عليه الصلاة والسلام جميع الابتلاءات والمصائب ومرض وأنا خير خلق الله بشرك إلهي روحي وخير بدن مركب مصائب النوع عاصو كريتاه تدك الصالحين تأيو ولاكسن هدي أي كل عضو نبي الله أيوب ووحن الصدي مدبر أيو سرت صارها أولي من حنون عادي أهينا حنون لغك العري ووحسو اللو هذا اللوهي والنبي من أنبياء الله مركب مصيبة
dadku way ku dhacaysaa laakiin waxa dhici karta nin saalix ah oo wanaagsan in ay musiibadaasi ay qabsato si ilaahay subxaana wa tacaala darajadiisa iyo ajirkiisa iyo sharaftiisa ilaahay u kor yeelo ku caasi ah oo muslim ah oo saaxibu dambi oo macsiyadii iyo dembigii iyo meel uu ka garagaran la oo aada u fara badan yani cisyaankiisu ayaa ilaahay subxaana wa tacaala musiibada ku ridayaa si ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu oga yareeyo ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين لما نحال نقطع با مصائب تا إن ودع أي سوء دل إن إن أنك الصبر وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إن سدى تراهضه أي لقاه رباه ama geer ha kugu dhacdo ama cudur ha kugu dhaco ama khasaare kale ha kugu dhaco ama waxaad filinaynin ilaahay had iyo habeen waxaad ka naxdo ayaad arkaysaa kulluha waa masaa'ib waa dhibaatooyin kugu dhacaya inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun iyo sabir baa laga rabaa walaalayaal intaasi waa kelimada ku saabsan waxaan maanta meesha u fadhino ee ah masaa'ibta iyo musiibooyinka inuugu dhacahaya iyo sideeba looga baxaa ama dib ayna inoogu soo noqonin dhibaatooyinka inagu aan kasbanay tani waxay ka mid tahay dhibaatooyinka aanu inagu kasbanay bay ka mid tahay dhibaatooyinka anagu gacmaheenna wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum gacmaheenna aan ku keensanay bay ka mid tahay limaada sababtoo ah waajibkii kamayna soo bixin haddii aan waalidiintii nahay hooyooyinkii iyo aabayaalkii haddii aanu nahay waxaanu isla qirinaa dhammaanteen ilmaheennu inay wada taagan yihiin santarka iyo tolbaalaha inay wada taagan yihiin ilmihii inaanu ku qasabnay inay gaangiska iyo balaayada iyo wuxuu xumaanta samaynahayo dhan inay xaabo u noqdaan cisaabooyin waaweyn iyo mujrimiin iyo shirakooyin waaweyn iyo dowlado iyo waxaan yacni loo taag helaynin inay ciyaalkeenni xaabo iyo qoryo u noqdaan ayaga lagu adeegsado ajanduhuna uu meel ka weyn sababtoo ah qoryaha iyo lacagaha iyo waxa bahahaya wax ciyaalkeenni ay awoodi karaan ma aha ciyaalkeenni waa la adeegsanayaa heerkaa maxaa gaadhsiiyey inaan ciyaalkeenna bannaanka ay u baxaan oo meesha ay gaadhaan innaga ayaan guryaheennu hagaagsanayn aabbihii iyo hooyada gurigii iyo familkii iyo tarbiyadii waajibkii ayaanu ka soo bixi weynay ilmihii gurigu kuma raaxaysanhayo markuu guriga imaado aabba iyo hooyo ishaysta u arkahayaa isku xanaaqsan isfeedhahaya hadal macaan aan isdhahaynin gurigii wuu nacahayaa kani maxaabu keenay buu leeyahay dib dambe ha usoo noqonay buu leeyahay markaasuu saaxiibadii iyo tololbaanaha iyo raggaasi iyo xumaantoo dhan ayuu aadahayaa haddii waajibkii iyo tarbiyadii islaamka ina amray kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay haddii aan ku dhaqmi lahayn oo guryaheennu ay hagaagsanaan lahaayeen ciyaalkeennu guryaheenna kama baxeen iskuulkay aadi lahaayeen waa ka soo noqon lahaayeen gurigay ku raaxaysan lahaayeen fatrada guriga ay ka maqan yihiin ayay mataqaanaa xar iyo dhibaato dareemi lahaayeen waxay mar la arko niyadda ku hayaan goormaan gurigi ku noqon doonaa goormaan aabe goormaan hooyo goormaan walaal gurigiiba ma taqaanaa kama ayna baxeen laakiin markii inagu tarbiyadii aan iyo waajibkii la ina saaray aanu xaggaa ku tuuray oo balaayo baas iyo mashaakil aan guryaheenni ka abuuray ayay ilmaheenni guryihii naceen markaasay waxay noqdeen kuwa xaabo u noqda mashaakilka iyo dhibaatooyinka adduunka idan musiibada noocan oo kaleta ah inay inagu dhacdo qariib ma aha fabimaa kasabat aydiikum weeyaanta ina haysata ee aanu la imaano isbedel aanu la imaano isbedel xagga guryaha ah isbedel xagga tarbiyada ah isbedel xagga mujtamaca haddii aanan isbedel aanan la imaanin tani way sii socon doontaa ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa mid kale inuusu nagu soo celinin واجباتك إننا إلهي سبحانه وتعالى أنك نسيه والله سبحانه وتعالى أعلم.
ولكن الشيخ دكتور هارون انا شيخ عبد الرحمن الله خير سيوم رمتي وحياة كلمة قلبي يقل قشيش هذا رمتا قف كستان السيجارة له نسبهين إلهي محمد سنين أنا أقول لك يكوي كل رقمة كو عمل فرا سأل إلهي حكسي حسنات هناك ونسي وذينا برنامج كين هدي لاي له وحنا لجوا علماء كلا ونسي ندور هدي لاي لذنا لكن مهمة قوي نحويا ضد كوالد كين هلان هو يمكن هلان إن إنسان باقين رونتا لسو شيغو وحبا كباقينا وح وح محان كده هاي وح إن سو قاري مجرت أنا دمين قاضي إن شاء الله وح بيبقى هكباقينا أدي لا إله إلا وح وح رتان شيغا وح عرش إنه سفي عمه الله أدي لا إله إلا ساسو يا رنت إنك رب حوي وحن سؤال وين يا راجل عبد القادر شي لله وأه قدوميها مساجد كحرمت يا ربا أهنا سلي جسوا جارسي هذا قدوميها مركي اللي سوت تقدر كان ونعي وحالة سمية جد اللي يلا هذا كقابل لهذا مساجد هي فيكسكا يأضياش مقالة وأه جد جا محيدا كريسكا أما تقدر كان نعي سوى حلاوة قبلها مركا شعب غادر سودو شو رح مدود دبي جوجا وانسين دون هدي لهنا يقولون ما كلامه سودو إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا انه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وحافل يا وان فرينا انه لكن ددك الصوماليه ده ماشي لا يسوق كهري علماء وحقرد يا قونيان يا سياسي مروين يمضان يعيد والباله بي أهرين توفرنته وأهرين رنتي نوت الله وإنا إله وإنا إليه راجعون أهرين عرصبا ينقود عضي ورنتي وحعا لوغ مروهده لقد بوضنا وقدر قيرده وشي حقه ويهن عندنا وقتك الله أترك لما أفرسه لكن ما نقول بقضي الله سينوه ارتغيهن أي نوه مريان بوحلا وحما ضدباته المجتمع بان هي صوماليا وبلادنا مش متكل واهلين اهل لوغه مرغوده لو ويلا ولا لا ودال ما تنات كجرت ان صومال لا واه اهل لوغه وحما عيد كدن بيس عيدنا موغا او عندنا هذا وي كدن بيس ما اورن كفتو لكن تون بعدنا ولي بجرين ما غرنيسا ان اني دنيارد يغونا استليان هذي دونا ددك لا كجيران لكن دنيارد يغون با ما غرنيسا ان استليجا ارنتا دعلينا عفتن يو فلس كو دعلي يو ولالي كو هريين قفل بو كو دعكتا تتكن هذا ميشا جوغا والدين با لو بدن يحي ان اد غارنتي كا اني كبد بالي كرتا اني مجرت marka waxay la tahay haday cid kabad baali karta in garantay in jiso marka taalay noo taalo oo ina tashanno marka ari noo taalo ma dad mujtamaac Soomaali oo balaar ma nawada ka degan een wadankan ina tashanno waan u baahanahay mujtamaac aan qayb ka nahay meesha degan laakiin adana muslimiin baanay Soomaali baynu nahay dibkan hada weynu soo noqday muddo wiilashan weyn hore ka horeeyay walaa watan baan yaa baan hada taqriim ku sii dhawayna aad badan baan garanaysaa qaab noocaas ah u dhintay wa arin runtii dhibaatada la wayay marka intaynu maalo walba markay dhacday sunnimaad ma adrayn inuu kala tagno oo hadana mid kale sugnay anuu waxaan u maleynayaa inoo la qalanta taasi waa wax inaan ka tashanay u baahan wayaan oo ma garanaysaa wax iska waydiino awlaada inaga dhalay wada ka soo noqday tan masuuliyad baan inaga saaray Ilaahay hortiis qof walba sababta adduunka wuxuu ugu noqday inuu yimaado waalidka sabab ayuu ugu ahay inuu adduunka noolaado inaan yimaadaan masuuliyad laga xisaabtamaa waalidka markaas ah Ilaahay wuu kala xisaabtamayaa qof walba wuxuu sabab ugu noqday adduunka uu keenay masuuliyadiisa waa inuu qaataa suu sheekhu sheegay barbaarintooda hore iyo masuuliyadooda way ina saarantahay وواجب نصارى وإلهي نصارى وياه إلهي مسلم بين نقدع مسؤوليات بين نصارى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون إنس جن إلهي وحكم الله أبو نبوي عبادة مويه
marka barbaarinta iyo korinta iyo awlaada dhalmadeeda iyo waxaas oo dhani dariiqadeeda haddii la mariyo waa cibaada. Marka hadday cibaado tahay runtii waa mas-uuliyad in la saaro inaynu hagaajinno ilaahay si uu magarnaysa uu adduunkan koonkan ugu talagalay ilmahan si uu waajibkiisa marku u kaco uu u qaato mas-uuliyaddiisa. Ilmihii marka inuu marka dambe ama isagii dhib isku noqdo ama mujtamaci uu ku noolaa uu dhib ku noqdo waa dhibaato weyn weeyaan oo inaan isweydiinna aan u baahnay. Marka waddankan sibaa dadku uga nool iyo waddamadeenni waddan wada muslim ay ahaayeen oo ma garanaysaa ilmaha biyada barbaarin jirtay walow keenni baa inu burburino aynu baabeynay, laakiin haddana wax badan baa laga yaabi lahaa inuu ma garanaysaa uu ka qaadan jiray biyada ku dhex noolaa. Hadda mujtamacaan ku dhex noolnahay mujtamaci qaabku u dhaqmayna uma dhaqanno, keennina waynu ka nimid. Marka runtii inta hadda arrimahan ay dhaceen oo dhan waan ku mashquulay mas-uuliyad baa maaragtay kulan joogtaa iyo ma garanaysaa hawl iyo dhibaato iyo murugo intaba way jirtay. Hadda wiilashii waa naasan, ilaahay hau naxariisto, waalidkii dhalana sabir iyo iimaan allah ka siiyo, awlaaddana allah hau ilaaliyo inta u hadhay, innagana kulligeen awlaadda allah inoo xafido ha inoo ilaaliyo. Marka ma sidan, laakiin haddaan inagu isa saarno oon inagu gaar isu ururino oo ma garanaysa aan mujtamaca ka duwanaano, haddaba waa layna eedeeya wax fara badan. Waxa weeyaan eedda iyo dhibaatada waynu leenahay. Waana anugu waa ku qanacsanaya cabdiqaadir ahaan wax badan oo naqsiya inaynu hadda leenahay oo laynagu shakista meelo fara badan. Qof walba Soomaali aan ugu dhibsanaya, laakiin inaan saxno aan ka wada hadalla arrintaas saan ku sixi karo, saan kaga bixi karo, mujtamacana waxuga noqon karo, waxuga ahaan karo, innaguna aynu isu badbaadin karno. Ani waxay la tahay sidaa ma garanaysaa waalidiintu inay kusoo dhawaadaan, la hadlo sidii wax lagu hagaajin karay, wax lagu sixi karo laga hadlo, arrintana la sii wado oo ma garanaysaa uu wax ka soo baxo, oo sidii Soomaali dhaqankeedu asaa lagaga tegine wax macno la ah oo ma garanaysaa dhowaan wax ina tara inuu ka soo baxo. Jazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsantay Cabdiqaadir. Haddii Maxamed Cawil guddoomiyaha masaajidka ku tuursanta haddii ilaahay baaa, kadib baan wadaadada kala ku gejin doonaa insha allah. Waa aro araba hadal yar insha allah ku yaraynaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, sala allahu calaa sayidina maxamed wa calaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan filayaa hadalka intiisi qiima lahayd doctorka iyo Cabdiqaadir Baahimi si maki sheegayna oo iga baqi mahaane oo iga boodi lahaaba. Waxaan filayaa in ay iska dhan tahay oo waqtiguna lagu yaray waalidiin badanna riishuugu wuxuu ahaa in waalidiintu shuuqu waxay tabayaan ay yidhaahdaan annagu waxay idin aanu soo dhaweyno keliya. Anigu waxaa sabab qodobka labada qodob ee imaki sheegay in lagu idaafayo lagu daro mid ah maxaa qalantan markaasaan maxaa saxnaa oran karnaa haddii aan wax khaldan yihiin baan wax sixi karnaa. Marka maxaan ku dari lahaa horta maxaa khaldan inkastuu doctorku ku sheegay oo tilmaamay waxa khaldan waxaan soo oran karaa waa laba saddex qodob. Mid waa dabeeci aanu inagu awood ku lahayn, dad waxaan ahayn deedha nooc nool Soomaaliya kanima inteena badan waalidiinta. Waalidiinteenna hadda caruurta dhashay waxaynu nimi inagoo kornay oo waaweyn oo waalidiin ah ama ku dhowgow. Marka system baan lahayn, systemkii aynu lahayn system aan ka duwan baan usoo galnay. Waa dhibaato inaga aanan dambi ku lahayn baan soo kara systemkii baan la qabsan kari weynay. Waxaan caruur dhalay inagoo aan systemka baran. Marka systemkaas wuxuu ina yeelay waxyaalo inoo geystay ka waxaas leeyahay dabeecada inoo keentay. Midna inaga dhibteeda leh oo tafaruqa iyo kale maqnaanshaha dhowr laba dhowr boqol oo urur oo Soomaaliyeed baa jira stop kun way ku dhow yihiin ururada Soomaalidu leedahay ee jira ee waraaqahoodu hay'adaha dowladda yaaliin. So marka tafaruq dhowr imeenu tiradeena inta loo noqonaa inta Stockholm ku nool dadka Soomaaliyeed ee Stockholm ku nool oo aan noqonaa inta yihiin waxaa inaga batay. Marka waxaa laga yaabaa in labadii saddexdii qofba ay urur gaar ah leeyihiin oo dhinac cusubda ay leeyihiin. Wadajir la-aantaasi oran kartaan warninku wadaad labadii masaajid baa kala jiray odag wuxuu ku dhiiranayaa inuu yiraahdo waxba tafaruq kamid baan lahay been maaha masaajidadu kamid bay yihiin tafaruqa
وكل لبا مساجد باكرة ورول كان هيجي سفود بوتكا والله جاي مساجد هذا ناس عاصين جي عاو فرعدي وطين على الوضع شو مسد حيل بقى مدر دن ما ننصارك وكا مغنين انت وصود دي قوف اللي صان شاكين ورود مرقا وضب كلا بعد نطريحي وضب كوضا حبت المامي انت بعد ينو خصبتي نوع ما ولا نوع ذو الدار كرا وضب كلا بعد نوحي هاي مثلا نولي انها ايه ابا يوحي يقول واقع ان يراب ورد عيدا ورقل بوداري ويرى ويري ما هم فين يا سمار ولا نيتغانا ويري نين أضيع مدر دارمي عروتي سي دبى نو ويري نو لو بغرضو أنت مال عرتي تبغى صغات قل أما الله أما قريت إذا الله يغانا ويري سكوح إلى الشنطة يا هاي عشان تي واي سكوح إلى بير وأنا أسوس توان يرى مركوا بيسي بي مركل سكوح إلى بير تبي يعني ولا بنت مرتب بير تبي عشان تي والله سكوح إلى وتمين كروي dabaa noo xuur kala furfuro nool waxbadaadi la baxay nool waxbadiisii buu la baxay jabir uu jiri wuxuu yiri hadda isku mid noqotaan shan tiina wala wala idinka maqlo kara saasa suu xinaan isla hadda nool wax mid noqdana sida uu shaa u jabiseen buu buu jabayaa waxa sidee marka tafarqas iyo kala maqnaashahaas iyo kala wax isku darsi laanta inaga ana waxa kamid tahay khaladaadkii dibteen lahayd arurteena anigu waad banu dhaxgalay runtii hada koorna dadka qaar way ogaayeen anaga xaji faarax iyo ibraahim buraale walaalada masajid kale soomaaliye waxaanu isku daynay 12 kagu aan si loo tilmaami karo 12 ka marka ugu liita iyo 12 ka waalidana soo keenno oo ururino oo muddo dheer baan wadnay run ahaantii waxba aanu isku keenay laakiin waasley cilad waxba isku lahayd waasi wadin hadan si wadi lahayn oo cilad kaashan lahayn badan oo si weyn u soo bandhig lahayn waxa laga yaabaa inay suurtagal noqon lahayd inaan wax ka qabsoomaan inamada qaad baa hadda kamid ay inamada dhibaato badan ku dhacday ama ku sanadood ka hor door ka hor dhintay inamada marka dilla la runtii aad baan urugo weyn baan waa dareemayaa ina nafsiida ku aanato ina wax ku lahaa inaana si wadan hawsha ina madax waxa soo wada noolaayeen dhibaatada sinimaysan jirin waxaan isleeyahay marka haddii aan caruurteen maxuma welina ixtiraamkii markii tabakubaraha sanaar uga weli ixtiraam ku haya oo hadda iyagu meesha taagan marka aan dhimaado iraada marmar baa meesha yaray korf ku maan bar ugu tagaa way qaadan aniga korf ka qaadan way qaadan oo la fadhiista ولي ويهايا رسبتك وينو هايان لكن وحف لي ينا غنيه مشيك روان تا تويني ميرو هو غوتا لا فريستا الا دخا ويري اد ويري هم اروت محما لكن ميسن هيلين حد تاغرت مي لا فهمت مي هيلين تاغرت وينا غنا غدا انا وحا لي بركه وحكا قوشدود وي واصرت كل واشر مي هي وشر مي هي اروتا وحنا لغا قلو كرو wadeedku weyna waxa weeye in aan hadda iyaga baan u tagno tabashadooda ka waalid ahaan kulli qof walba cabcaanta meesha fadhiya oo isfuxil saaro tabashadooda u la ogaado oo caruur baala mahay meeshooda loogu tago lala sheekaysto lala fadhiisto qof walba isagu xil saare oo shakhsiyan inuu aan hadda u tashado meel ugu taginaanaya didmadaas gelin hadduu qof walba isxil saaro waxaan soo risalta ka subxaanallah waxaan ogaan lahayn haddii qof waliba uu soo warciyo kulankaad ma isugu nimaado intaas intan mid kabsto kamid uu tago waxaan heli kari lahayn inaan wax qaban karno yinkan anigu waxaan ogaatay kuwaad ka dhigayaa inaan wax qabanno xitaa waxaan qabannaa caruurta oo meelahooda lagu tago meelaha ay joogaan lagula sheekaysto xadadkii joogaan la soo ogaado waalidiintii dhashay eedayn maay waqtigan xaadigo hore way kulahayeen eedayn maay maanta waxba kama qaban karaan runtii هذه غلط كريان هو يا أبو البياس على روتودي لكن نوع ما كفر به نوع ما ويكفر به لكن هل كان خلاص عن لنا إنه صاحب عن هاي بقى مركو أكيد أنتي سي أو عربية هو فرع تبع أي أي واحد ضم عينه غير كودن أورها روينا كاس كل كي غير كي بحيه يسجل قوي غير كودن هذا أورها ديار دوسارة سجل قوي كي لورا ريا ريا كذا ووقت ما وقري أنا وعلى ويا كستي يا بكستو هنا كان مسوي صوت يعني قرصان يعني حمانتيزا بقول بعضي هل بقول الدفاع سؤال هنا ولاشين ألما
inay laba kelimo ayadana tiraahdo meesha igu qoran markaan ka baxo dadka ii qoraa meeshan ee lisiyaani waxa yidhi barsko kasraac maki kadib baa makrofoonka aan furaya laba qof ayaa dhowa marin dadka ii qoraa horta maalin walba waa la igaada sekretari baan ahaan lahaa laakiin sookee anigu hoyooyinka ma matari karo laakiin wixii aniga qaydadaydaba ka hadlaya asalaamu calaykum horta wadaadada way wada sheegeen in furino badan ay jiraan laftirkayga waxaa ka socdaa labadaba urk spicekana waa ka socdaa hoyooyinka waa ka socdaa ta kalena waxaan leenaa wax la yidhaahdo migranta kinor europa maaha soomaali keliya qof walba qofeetyaab inuu la shaqeynayo horta anigu waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo waxaala wixii ilmo soomaali ah oo inaga dhintay laba xalay maaha yaabii hore midna maaha waan isula egnay statistiga 12 dhalinyaro ayaa waddankan suudan ku dhimatay laakiin 12-kii annaga maaha annaga 6-7 weeyaan soomaalida ilaa ilaa naxariisto hooyo mana waxaan leeyahay waan kula qabnaa xanuunka iyo ohintaasi wadadadu waxay ku dhawaateen maxaa dhibaato iyo khalad horto annaga dhexdana ka jira anigu bilniyan idinla hadlaya dacad baa idinla hadlaya 10 sano la igu dhirsanayay Stockholm because of TV aan soo fadhiistay oon arrinkan ka hadlay qofkii dhahaya aanu biinta sheegaysaana diyaar baano inaan jawaabtaa siiyo anyway 10 sano laga yaaban inaan si khalada u hadli jiray laakiin at least waxaan isku dayay inaan wax saxo waan i caawin karayay maan helin mucaawinaad mudadan baa i gurmatay dhinacyaha waan i ceersaday muna waxaa ihi intaan la dagaalami karo waan dagaalamaya waxaan maanta ku faraxsanahay 10 sano kadib meeshaan ka dagaalamay la qabiyo waxaa inaga khaldan bal idiin sheegayaa personal alma anigu indhahayga ku arkay suulisha kale ma aha ummada la degannahay ilmahooda markuu noqdo saqajaan suuqa ku galo khamriga bilaabo daroogada bilaabo waxay codsadaan macaawinaad xuquuqdu u leeyay waalidkan ilmaha si laga caawiyo ceeb ma aha soosalka u tagaa kaniisadu u tagaa kii kaas tegayay asxaabuu kala hadlaa imise annaga maxaan samaynaa iska daala caawinaad aan ilmahaas siiyo kay aan ku leeyahay xaliimo ama maxamed roojadii reerkaas hala socon kani u tegey ilmahaasi marka maxaa lagu sameeyey soomaalnimadii waa laga saaray muslimnimadii masaajidkii ayna umaynay waalidiinta ceelnay anigu ma garan karo inay ceegeen oo dhashaaba gabdhaha aniga idan la hadlayo keligay oo aan ma 4 cami ka badan waan badbaadiyey anig keligay plaataha magaalada Stockholm aan ku horeeyay 1 habeenimo ma aha mid adinkeeda kaga codsada inaad isaahdan maasha allah waa midtii ilaahay u sameeyey iyo aniga oo ka dhashay dadkaasi iyo mas-uul aniga isaara maxaa inoo soo haray marka kuwii ku jiray masaajidka waa okay maxaa loogu tagi waay kuwa khamriga cabe daroogada iibiya maxaa loo takoolay waa su-aasha ugu horeysa su-aasha labaad waxaan maqlaa maalin walba dhaqankeenna iyo hiddaheenna iyo waan leenahay fine annagoo haysano koodi inaan qaadano weeye risinkan u qaadanayna maxay tahay in bari wiilka iyo gabadhid anigoo ina ii been sheegid anigu aan 10 step ka horreeya ilmahayga dowladdii aan ugu jiifto inamadeena ama gabdhaha markay khalas sameeyaan culayska la saarayo masaajidka maaha in la saaro masaajidka culayska waxaa jooga social services wiil suulisha looma geeya kaniisadda hooyadii adii baa la wacaa dabeetana waxaa la wacaa socialka laakiin annaga maxaa la sameeyaa wadaadada oo ayagaba toodaynaysa dowladdii toosinaysaa culayska la dulsaaray beri maxaa haddana imanaya ilmaheeni masaajidkii baa kharibay ogeedi marka annaga systemka waddanka ilmaheeni way ka seexdeen marka yaa la rabaa inay u doodaan arrinkaas yaa la rabaa inuu maxamed noqdo maxamed isuulisho xaqme waa inaga waxaa kuu soo haray hooyooyinka in yar baaban ay dhacnaanto iga raali noqda waan ogahay ilaas idin saaran yahay laakiin annagu waan isku daynay annagu wada shaqaynayna ururka isbahaysiga culture baan isku daynay shir kaalaya imaada xuquuqda inaan dhacsanno dayga santi karo qof ku soo istaaga ma ku imaanayo mala waxaa lagu arkaa qof dawarsana madaxa ka harqa ku deey maxaa sameyn karnaa marka wiil walba maanta dhintay ama dabar waa dhimatay hooyo kalinka ma dhiman waxaa ku soo haray aabo badan oo fiican baa jira madaba waxaa maqlaa hooyaa gabrantay aabuhu jira isagana waa in la cisooyo waa inaan booski laga saaray hooyada aabo hadduu waktigii imaado inaan isla joogin maanya ilmaha la korsan karin
daariska nuqulmaha dhiganaya haddaan ka ilaalin macruurteena ku yara naarta gaasha iska ilaalin daar ilmahaagii waa dakhal buu qaaday kaagina ma haysto kiisuishkana ma haysto waxaan caawin ka codsanaya ani ma rabo inaan sii wada hadlo adigu waa mahadsan in booliiskan culayska ay saarayaan masaajidka laga daayo annagii loo joogan masaajidka annagan caawinaya laakiin responsibilityga socialka iyo booliiska inayna qaadin inaa ilmahaynana maanta loo raadin waayo qofkii dhibaato ku sameeyey boolafaad canugaas inuu ahaa mid qadka ka baxay ha ka baxo laakiin wali xukuuleeya waa inuu raadiyo marka adinkoo iga raali ah waxaan rabaa inaan wada shaqayno soomaalinimo wixii laga soo tegay waa laga soo tegay ilmahayna ka xunayaa la tuurin meel walba oo socialka ilmaha uga hadlayana hooyayaaba labadaba aynu ka muuqanno adinkoo aada mahadsan inta dhimatan waxaa laigu dhahay meeshan xaafadan waxaa degan ururka waalidiinta ayaa meeshan saldhig u ah la yidhi marka waa ceeb baa layidhi martidii gurigii taansan oo inaanaan qof siinin hadal ma qursan wadan waxaana kale baa layidhi marka marki lafahagu baqbaa laygu dhahay ururka waalidiintana waa xisid ee guddoomiye ibraahim uu maqan yahay marka guddoomiyihii hore ururka ayaan soo dhaweynayaa kelmad aada u kooban aada iyo aada usoo koobi karo insha allah inuu ka yidhahdo cabdicasiis بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيارتي يقولي هذا القيمة يسي إنتي وناك بسرعة تيجا لما يه بس أنا وحنس الله يهي ما دام بدون إبراهيم بسون جوجين إن بالله دين عدوته iyo meesha farmuuqa u baahan in la taalo haddii aan ku bilaabo marka ugu horeyso waxaan isleeyahay waxaan naga maqan waan tabayna xaqiiqiyan in la qariyo ma banaan waa run runtii la isku sheegay aan naga maqan sababtu maxay tahay haddii aadan runta ii sheegin cid ii sheegaysa mal khaladkan ku socda ayaan ku soconaya cid kalena dhibaataan ugu geysan adigayna kugu soo noqonaysa kuwa marka ugu horeysa arrintaas markaan wax yar tusaale ahaan idinkaga soo qaado inta badan waxaa dhaca inay qof waalida ama walaala uu dhib soo gaaro waxaan isku dayaynaa inaan u gargaaro laakiin waa dhibnaa dhibkaan u geysan ayaa ka badan kan aan ku caawin lahay maxaa ka mida waxaa laga yaabaa inay ilmihii xoogaa ku madaxadkaaday waxaa laga yaabaa in macnaha xoogaa guriga dhib uu ka haysto inta la fariisanno oon hadalka ka gurno hadda arrintaas fiirsad ilaahan ku dhaari ayaa waxaa hadalkeenu yahay afkeenu waa isku ammaan wallahi aadan waxnaqsana beenadii sheegno afkeenu waa isku ammaan laakiin ilaahay ka maydaana cabsan qofka ugu horreeya oo aragtaan u sheegan sidee beri qofkan walaalay wax kuugu sheegan dhibka iyo dhibaatadaad u geysataad ka badan tiyaad u qabanaysa marka ugu horreysa marka runtii laysku sheego la yidhaahdo may wax kuu sheegan maay sababtu maxay tahay qof iga naxamaay arxan iima ahayd ehel iimaay arrintaas walaalyaal waan ka waanto ilaahay inta ka cabsataan qofka walaala waa idiin sheegta oo dhibi dhibaato iyo haysato wixii aad awoodaan ka qabto waxaad ka qaba waysaan ka aamusa taas haddii aan la samayno wallahi inaynu meel gaarin laannoo dabka xagga ka holcaya beri hoostaada uma yaad u sheeganaysaa marka waa mid tan labaad waxaa la yidhaahdaa danaysi qofku inuu ku danaysto marxalad taagan wallahi walaa sheekh walaa shariif waxay leedahay marxalad taagan inuu ku danaysto war danaysiga naga taa ilaahay ka cabsa waxaa jiray kelmad qiimi leh oo hadda af soomaaliga ku jirta oo la yidhahda dhacdo waliba madasheeda ilaahay laakiin ma isticmaalno meeshaasaan uga faa'idaysanaa waxaa taagan haddaan ka faa'idaysanayno marka dhacdo dhacday aniga interestigii ka fiirsanayo ilaahayna kama cabsan umadda uma dani marka wax waliba sida ay yihiin ha loo qaabilo meesha ay leeyihiinna ha yeelato tan saddexaad oo aan waxaan ugu talagalay mag iga raalla waxaan rabaa doodu inay markay bilaabanaysa ku bilaabato jawiga ay leedahay tan saddexaad oo dhibka iyo dhibaatada uu ka yimaadaa waxay tahay mikrofoonka markii la yidhi waxaa laga yaabaa in la bilaabo in lay fasiro lay macneeyo qofka aanahay meeshaan ka yimid afartan mar oo leeyahay iyo jawigii meeshaan ka darsan maxaad ka faa'idaysa maxaa kaa soo galay maxaa kaa soo galay bal inaad wax ku waysa moogi maxaa kaa soo galay waa may marka qabiilku waa bannaan yahay waana la ogyahay waana la ogol yahay laakiin qabyaalada imaadeeda qabyaalada iska tahay hal shayga keliyad ku dayn kartaana waxay tahay
قف دب كست أو دعاء أديك يسكون بدل قف وهاي استادي يسكون بدل هدي هذا مركا أبا هن تاعي ماشى سير حالة إنتكتور ينكر أديك يسوي دي وحنا دي وقت عسيدين هاي دب كي يدوات دي نسوي قارتي لكن هالشيء ينقع ذمنا هالكشيء ينقع ذمنا وحيت هاي برودي ناس ما إننا مرا سوقي ما إننا وقايل مينا أريك كل يوم قاعد ذمنا يكاسوا مر الله مركي سدد ما رودني غير ما تن الباب واحد ماي وهي مركي وحن كف عنا هاي وكل يدعى ذاك الصلاة بس وحكتهم بيمري مساجد وركع سبحان سيرة إلهي خير عسير وأباهن هاي كل ما ذا إن لقبته لكن وحن أباهن كل ما بلش هذا بحكسه كلنا لو جرى هران وحن كتل بني مشايخ ذا إن بشي بحتى هم والدك ولو مر قوة رئيس قلبي قال لقب وجيه إما هي بقى قار ولو إن لقد علي لكن أنا لها أريد ما أنت تهاج مر والدكم حي قوان كران والدكم حي قوان كران دليل هذا كالسوريسيان كان سعون عيا إن أضيع لك هور ليه كان سعون عيا والربع إن برشاد وحق قبضه مسكح يسنا يزاف في جيته إن لو يير وح لو باه يجو أنا جا إيه أنا جي وأنا لقد حبنا ما قالنا إحنا قالنا برين كذا لكن كان مسكح يسنا في جيته وبتبادين كر شيخ هارون خير الله سيد ما أنت لو نركو هذاي و أنجوني أسك أنجوني هذا كأنه مبدع أنا جس عادين ونوت ونوقر لكن موسى مركو هذاي مع الموسى مركو هذاي يقول هذا كيو آل لأن يرد كيو آل لأن يرد مش توصلت ولما ينتوع عايو وح الله وحي يجي وشوي أيو برور ليه بس رالقيه لكن شيخ أقول الله يدري لا يحتي رسالة اسمع كسيرة قال له وهذا ما كقف ولي مقوله بود لقرا عليه هذا نهرين واحد نوكل سبحان الله لما تذا ما أنت نهاي ستة لأن يرد النجا هاي ستة وحي أبا هانتا لأن يرد كذا عاد يوارد كذا تاعك أو إلهي ترتيس مساعدة إيه سندري ويجي كان دنت قارك أكلم إلى سبحان الله أنا قلت وأنا ما أسكت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه هي بعض المحاسنتين قبل أحد بعض الله يجعله من فيريان قال هذا مرك وهذا السن دوارا عضياشا حق وهذا السن دوارا قابل بيقر لأي قبل أحد بلا عطل المطار هيا السلام عليكم والسلامة في الجماعة لهم سكودة معاوة فأكتي وحد خلق الأرونة وفرح السنة هاي وفرح سنة لكن ما دام يتعسينو تالي لا هرمون حريصو فملكي يمكن كاري وحن إلهي ورجين إن إنو إلهي معك كسب السيو يمكن يسو كاري إيا يمكن يمسو كاري لكن هي والدون الواسو كاري أنا وعاو وان كعين علشان إنا مضضهان طبنا ليرا ذاك هبضا أنا وهو يعني حافظة تنسينو حدقنا هاي مالتا هدان بين حرق سهر وبين لواتا سنو بنسو تاقنا لأن يرى ما أنت نبت كينيسة وجروب كي ما أنت داكس كلجيني هي ما أنت وضد كحافد السودجي وركوح عن كهلا يا هو يا هان ما دام أنا هو يا هاي شعور تيدا ترجمة يا أولادي لو كاني ما أنت وضد كصوق علي لبتشير أما ستحشير ما أنت دوا أضيع هم ربنا ركرا دم ركرا وعروف كوي أنا أنا كنت الله ما أنت بطل في السوق أنا بدور يلا واتر مريسا مركا واحد ويا والد كوي سوق إنس أنا ترت وامد كوبل طلبات صومالي حتى إنه نهاي رير ور بالباب بوحنا الباب بدأ إلى عين فرنا أولادنا نحجاج ما يسوم إنه بنا حجاج منه ويا مساجد ده أنت الحافظ ده جنا يجي بنحب يسقوا هاي مركا عاونات اللي قد ضبط أنا وحنا أركا أقدر هذي خلا ديجا تيجي على هذا وحابو أركا إن مساجد كعوانات اللي قد دونه نيجي إنا قدرة تاعي ويا نينكو قلب دي سو هجاك ستة وح كل ستة هرت يجوا هاي سو بوكس ده مركز صار كلمة اللي كراسنا يا مساجد ده ويا أنا جو كلمة ده وح كراسنا يا الله يا قلب دي ده ونكسر يا وحني كلمة كلا يسين كلا مركز صومالي وح عند الله هاي أنا أقول حد هيجي أول سومالي لا كسو جدا لكن سومالي يطبعها هاي يا رهيب اللي يجي لكن رهيب المركل اللي يجي هاي والله كرضو كيا سومالي الشنب اللي دي شنب جفتو دي مول بالنفتي سا يا آخر دي سوين وياكتر لكن واحد ياكتر وإنا وضن نمو يا سومال نمو ماشي تمادا حتى سومال نمو يبن ويدو ولا رهيب النقبر جوجل اللي ماي ما قاعد نقبر جوجل اللي ماي بركة واحد اللي هاي سومالية ما أنت أقوم هو رئيس لكم سلسلة صعنة سيدنا بنيسا قولي هو رأي لقى أوي ما أنت نوكي كله
marka waxaan loosninka laga hadlayo waxa weeyaan horta inagu aynu bogsanno waalid ahaan markay babahay awlaaddu ma bogtay waalidada bukaa aniga guriga igu xiga markaan kala baqayo caasha waryaha u tegin caasha waa ree ebele iyona sirtaada ogaanin caashiwo ayo watay daaweynaysa soo maaha laakiin ima daaweynayso wiish laakiin waxay daaweynaysa gabadha dariskayga ah shaarnimada inaynu qadirino iyo reerka aynu nahay soomaali baa nahay ree hebel ma yihi laakiin soomaaliyeed bani awlaaddeena waynanu sheegnaa caa waxba laysla qarsamaayo tvgan ayaa laga baqin soomaaliye rag baa tiidiine ragnimadiinniba naqsteene awlaaddiina u gurmadaan ilahay hooyada tabamatiba hooyo marka waxaan anigu hadalkaygu kusoo gabagabaynayaa horta loosnimo wax maaragtay badbaadaa ma imanayso ilaa inagu urkeenu ka hortaa dugsiino soomaali waan banaanbaxayna yaad u banaanbaxaysaa u sheegaysaa cidadushirkan aan wax kale kama hadlay waa ka baxayaa middan oo ilmaha maadaama fashlooga loo baahan yahay waxaan jeclahay macnaha waxaa jira qoomiyad badan oo waddankan ugu nool waxaa ka mid a afghanistan waxaa ka mid a iraaniyiinta waxay ku leeyihiin saaxiibo badan dadka majority waddankan suudishka waxaa maqasheen afghanistan committee maalmood banaanbax waa dhaca ciyaalkooda markii la celinayay wax abaabula ma ahayn afghanistanka dad masaakiin weyaan laakiin waxay leeyihiin dad iswiidish ah oo journalistiyaal booliis aqoon-yahano leh oo saaxiib la ah ilaa 38 sano marina inay jirto komiteegaas inuu jiro waxaa ka mid a iraaniyiinta waa leeyihiin waxaa ka mid a turkida waa leeyihiin waxaan u malaynayaa qolo annaga naga leedato aan lahayn waxaa ka jirto ciraaqiyiinta ciraaqiyiinta way naga badan yihiin laakiin sababtay u lahayn kale waxay tahay dee shiico sunni kurdi marka annaga maadaama aan sheeganayno dad muslima isku mid ah oo walaalo ah anigu waxaan soo jeedinayaa in macnaha dadka majoritiga waddankan ah saaxiibo ka samaysano dadka waddanka iska leh dad fiican oo annagana na caawinayo oo wax nala qabanaya ayaa jira macnaha hadda waxaa ka mid a banaanbaxa abaabasho hukam annaga misda imaana waa inaan saaxiibo leenahay waa in dadkii booliiska ahaan jir noo yimaadaan looyaranoo yimi dad saaxiibo inaan leenahay oo annaga weli annaga waxaan kaga duwannahay dadka aan soo sheegay waxaan nahay dadkan minority waxaan nahay la arkay madow maya waa la arkay waa waxaan leenahay dad minoritiga laba qolo kale ah ninkan hadda syria ka yimi hadduu dharka bedesho gaba dharka bedelto waa adagtaa si loo soo qabto waayo wuxuuba ka cad yahaba greeg marka waxaan aniga idiin leeyahay oo idiin sheegayaa inaan saaxiibo samaysano saaxiibada marka saaxiibo waxaa lagu heli karaa ani qiyaastiina waa inaan ururkan weyn oo had maanta aan arkay maanta idinkaan isku dhiibay telefoonka inta badan marka ururkan aan maanta arkay waxaan ka rajaynayaa inay sameeyaan macad daraasadeed oo isku soo aruuriyo dadkaas aan sheegayo dad saaxiibo nalaha anaga oo na taageero oo nala socdo oo wax nala qabto marka see marka lagu heli karaa dad aan waxba ka midaysnayn wax aan hadda ku midaysan nahay oo aan ahayn inay wax dhacaan waa inay wax dhacaan markaa midoobayna waa in qof la dilo saasun baa sugu imaanaa marka waxaan rajaynayaa in macnaha aan helno dad waxaan usii dhundalolo oo dadkaas noo soo qabto dad badan baa jiro na jecel anaga aan aqaano oo badan hadda waxaa ka mid a degmada dadka jooga wax saas hadda aan ku leenahay ma jiro macnaha cadow baa u aragnaada marka ani waxaan leeyahay middaas hadla samey waxaana lagu samayn karaa kow dadka waa inay wax ka midaysan yihiin ani waxaan qabaa dhaqan kama midaysnin oo waxaa ka wada maalin dhaqan aan xusno malihin maalin dhaqan aan xusno malihin maalin naga dhexayso waddankeena kooda luuli oo kale macnaha waa in maalmo aan leenahay aan xusno aan dadkaas ku cosinno aan helno malihin macnaha ma sameyno laakiin waddamadaas kale waxay leeyihiin xafladay dharkooda kusoo muujiyaan ay kusoo muujiyaan dhaqankooda iswiidishkana waxaas waa jecel yihiin waxyaaba ay ku yimaadaan weyaan marka waxaan rajeynayaa haliyar haddaan walaalkii la kaftamo maxamed cabud wuxuu yidhi kun jaaliyadada jiro waa runtaa laakiin waxaan ka cabsanayaa markaa had googleyso maalmood waa googley waxaad arkaysaa labada masaajid warqada ee qoreen ay ku dalbadeen ciyaalkan aadayo waddamada la dhaho dagaalka loo tagaa maana dad professional u tageen warqadaas dad professional usoo qoreen labada waxay ku dalbadeen bidraag cajiib leh mana waa naxay siday u qorxiyaan warqadaas hadda waxaan ka baqayaa marka waxaan u keenay taasoo la soo dhaafay walaalayaalo labadan wiilashan dhimanaya waxaa waxbaha ku dalbanno yaa laga daba urtay macnaha waxaa nagu filan kunkaas aan nagu filan kun iyo laba iyo imaan laba kale ee lagu soo tago waa mahadsantihi waxaan rabaa inaan dhaho waalidaan ahayd halkan aniga skuulsa ka bilaabay dhibaatada shanta qodobu maad sheegaan la qaadayaa
ay tahay problem markaad ogaatid in xalkeeda la helo way fudud tahay een maasha Allah Soomaalida kala makhluudinta aad uga muuqata oo muslim baynu nahay practically laakiin muslimnimadii runtii kuma dhaqanno saas waxaan u leeyahay haday waxa isweydiin ma qofreen inaan jirt xafiis aan ka shaqeeyo fureenada ka dal badan 885 fureenin oo Soomaalida u shaqeysaa jirta دمرك هويك ما شاء الله خير الله سيء آل شقة آل بدن بحسان لكن هم وحبا تقال الدين أروس الله هبينك كود آل يسانس كداية هوي أروس كو آل دي كبرنا يدي ويل كيدا مرنه كرتو ما بحسان مرنه كرتو تاس الليست أروس كو أضاقا يقول آل ودرس المها كاري وقنا حسن كفين لعب عشان الله سوء التاس وإذا تلو أبا ياشا أبا هبنانك جوغ رنك بتينيس كو ساعدة أبا كالولا يقول منايا ولكن هذا هو مسؤول عن المسؤول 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 عن أنوكا ساعد رجلي حرام حرام أما سنين قعدت هوي أبوك هيا بضحى بدنا مرك حرام المها كداي المها هو مساكين سومالي ده دور جرب مجاله كو أركان السنتر كان دجنا دور مرضى المها سومالي أركي أن لها الله يصابح كل يوم سؤال تم أفراد كوميتي فرد الكوميتي إلى سمايو أو بالكستا تمر يركز وجره بالكستة حافظها أنك بدنت هين وريجة ترى شنات أنصار ساري ومنتور منتور واحد لها فر في المجرنا يسمى هذا وده أو دنيارة أنا جا ونروح الرياض وكتب منتور كم عني اسم حاول هو يدا تطبخ الستة كم على كم كم عينة لكن أروح برا المها ستور وين أروح برتا يا الله هذي كرو أنا جا ديار برا وهاي إن المها سلم له أوكي قسم هاي إني هو يوين كم قاتل مقطع من جنين مقطع من برا ليس ها وحات إيركس وبيلني باجر وحاجة أرتمتي بدن باجر من أدو في عم باجرنا تاسع هو إن منتور إلا سمايو ودن اللي يرعى وحترتي أما السيستم قد قيب قل أو جد سح إلى كتوسي تلحات عم كدر يوحى ويا هو يوين كي سومالي ذا سيدو ويلك شاقي عبد عسيس مالينا يا هداي قبيل كان كنت كوس خوين حب إنه محل، وذا كين إنه محل خربه إنه محل اسمه إنه كمل قارب. مركا سومال النمو أكبر وريا كي أباي هذا كله دايك السومال النمو أذكر راعنا وحبرنا كم خلقه متونا. المهوى رحمة إذا ما هاي هذا لنا، لكن أوده من اللي به. حس كنت بقول تماشى عن المعني وأحب لو أستطيع ما شاءوك عليه نك أمني معنى سبب بقول جدا. مركا تدور حتى أشي. تجيب كومة بيانا بس كيف بدأ أروسا جيب كومة يانا تدوان راس وقينا تصوصا الماء له أخلاق أخلاق شعب كأدو كنت ما إني كبت بالان حتى هديس وحبرا إني شخيص الكرار وأدو تصوصا إذن كرار ويقرر لها هذا طلع يقدر هاي إن شاء الله تقفل بمسؤول كيسي والك هذا وما هتن شكرا I like 1, 2, 3, 4